وادي تور عارو علمي جيسو عالمي هاي وادي تور عارو علمي جيسو عالمي هاي وما صور عروسو وعرضو دلغا يغان مشارح مدحوين محمد سلاد علي قريولي ايا مان تكسو دي قرون كديار ده ايا مغالدة بوصاص ايا حرون تو قبل كبري مشارح مدحوين لبوكو نيسغالي توان محمد سلاد علي قريولي ايا وحا قرون كسو دوي يددوين آدو فربادن كواسو سوغو ييسو دوين تيسا احانا كسو دوي يو كقيب قاتي سو دوين تيسا قيباها كل دوين ابلوشادا كواسو روح ايا عالن كالصوماليا ايا كمبون تلان soo dhawayn kadib waxa uu soo gaaray musharax uu halka lagu tala galay waxaan halkaas ka hadlay nabad oo nooc qaal iyo wax garad talabaad waxaan aad u soo dhawaynayaa musharaxa dr maxamed ku soo dhawow magaalada boosaaso aad baan ku soo dhawaynayna maxamed salaad soo dhawow baan leenahay soo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga baan u timi soo dhawow soo dhawow waxaan soo dhawaynaa murashaxa madaxweynaha بنتلان دكتور محمد سعد قريولي وحان كلو أمهد علينا شعر وينهان قيبين سكر دون وكسوا قيب قليب أمهد علينا وحان كلو أمهد علينا كوحدي بعد السلام وحان لي هاي دكتوركا كسو دوو ودخاي سوماليا بوساسو وعاصمتي هويدي بدلانا iyo budlaan ba ku soo dhawow waxaan ku rajaynaynaa insha allah khayr badan ilaahay subxaana wa tacaala talada ugu dambeyntii musharax madaxweyne 2019 maxamed salaad cali qoryooli waxaa loo soo galbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada boosaas ee xarunta gobolka bari isagoona halkaasi kula hadlay warbaahinta ugu horrin waxa uu ka mahadceliyey soo dhawayntiisa sidoo kale waxa uu ka hadlay musharaxnimadiisa iyo waxa hadda ku soo beegay inuu isku soo taago xilka madaxtinimada puntland السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وحن آد إياد أقو فرح سنهي سيدة بلاران وقيمة إيو مقوين له آد نوغو سود ويسين مقالة دا قناسيقة بوساسو وليبا إذنك أو كالهارين وقال علماء الدين أقويهان هاوين قناساتو لالن يارو السعفيين يادمان قيبة برشادة وحن كل جين نيغا مهد علينا يا سيدة فرحادة يارهرين تله آد نوغو سود ويسين waxaad ku mahadsantiin idinkii siyaasiyiintii hore noo soo maray asaaska dambalka aynu harsanayna ee Puntland idinkoo waliba ka badbaadiyay Ilaahay ka sokow burburkii ku habsaday Soomaaliya haddeerna soo gaarsiiyay meesha 2019 waxaad la socotaan adduunka hormaray xilli dhib iska badaaya xataa shaqaaleyn iyo waxbarasho sare ay ku xiran tahay taariikh nololeedka iyo shakhsiyadda qofka oo nadiif ah aan ku celiyo taariikh nololeedka iyo shakhsiyadda qofka oo nadiif ah qofkii hore looga bartay been wax iswadaarsi xatooyo ballan furyo iyo cadaalad la'aan iyo cahdi la'aan ma jirto cid xil u dhubanaysa adduunka hormaray marka maxaa noo diida annaga inaan sifooyin saafiya u sameyno hoggaanka aan dooranayno waxaan ugu dambeyn musharax madaxweyne 2019 maxamed salaad cali qoryooli ayaa lagu yaqaanaa in uu caawiyo bulshada jilicsan musharax ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada boosaas ee xarunta gobolka bari in uu shir la qaato qaybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda jaamacadaha abdaxakiin cawl abdaxakiin joker kalsin tv magaalada boosaaso